shirkan oo ujeedkiisu ahaa hanaanka horumarinta xoolaha Soomaaliya isla markaana ay soo qaban qaabisay wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa wasaaradda ka taageeray World Bank iyo sidoo kale hay'adda FAO. Shirkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa waxa daafuray Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre. Waxana ka qayb galay madax ka kala socotay World Bank hay'adda FAO wasiirada xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedeed hoosimaada dowlad Soomaaliya iyo sidoo kale marti sharaf lagu casuumay shirka hanaanka horumarinta xoolaha Soomaaliya. Ugu horeyn shirkan waxa daafuray wasiirka xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xuseen Maxamuud Isha Xuseen waxa uu sheegay in World Bank iyo sidoo kale hay'adda FAO ay kaga mahadcelinayaan hirgelinta istaraatiijiyadda lagu horumarinayo xoolaha Soomaaliya isla markaana dhanka dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay muhiim u tahay. Warreentii waxaan jeclaan lahaa inaan dhamaantiin idinku soo dhaweeyo munaasabadan muhiimka ah oo lagu ansixinayo istaraatiijiyada horumarinta xoolaha Soomaaliya. Waxa aan ku faraxsanahay inaan arko sida dhammaan looga soo wada qayb galay munaasabadan. Haddii ay ahaan lahayd wasaaradda federaalka, wasiirada xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedyada, ganacsatada, hay'adda FAO, bangiga adduunka World Bank iyo deeq-bixiyaasha donoriska, waxaan jeclaan lahaa inaan fursadan uga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo hay'adda FAO iyo World Bank, bangiga adduunka, oo caawinaad ay u fidiyeen hirgelidan istaraatiijiyadan ballaaran lagu horumarinayo xoolaha Soomaaliyeed. Wasaaradda federaalka, wasiirada xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedyada, ganacsatada, hay'adda FAO, bangiga adduunka World Bank iyo deeq-bixiyaasha donoriska, waxaan jeclaan lahaa inaan fursadan uga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo hay'adda FAO iyo World Bank, bangiga adduunka, oo caawinaad ay u fidiyeen hirgelidan istaraatiijiyadan ballaaran lagu horumarinayo xoolaha Soomaaliyeed. Sida badankiina aad xasuusataan, hawshan aan maanta u fadhino waxaan si wadajir ah u soo bilownay sanadkii hore 2018 bishii Oktoobar. Dhammaantiin aad ka soo wada qayb qaadateen la tashadii ballaarnaa ee la soo sameeyey wasaaradda xanaanada xoolaha ee federaalka oo la soo sameeyey wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka. Wada tashiyadaas oo ka kala dhacay goobo kala duwan oo dalka gudihiisa ah, kuwaasoo ah magaalada caasimadda Garowe ee maamul goboleedka Puntland, Kismaayo, Baydhabo, Jowhar, Cadaado iyo maartay kulli meel walba dalka Baydhabo iyo maartay meel walba ka soo dhacay magaalada Xamar. Sida badankiina aad xasuusataan, ujeedooyinka wada tashiyada waxay ahaayeen in fikrado kala duwan oo dadka daneeya qaybtan xoolaha oo maaragtay ku saabsan istaraatiijiyadan ay ka wada tashadaan dhibaatooyinka jira, baahiyada jirta, fursadaha jira, iyo wixii talooyin ah ee lagu horumarin karo sektorka xoolaha Soomaaliya. Sidaas daraaddeed, istaraatiijiyadani waxaa ku xusan dhibaatooyinka waaweyn ee jira iyo fursadaha jira iyo sidii kale aragtida fog oo lagu horumarinayo istaraatiijiyada markii la gaaro 2030. Istaraatiijiyadan waxay bilaabanaysaa, waxaa loogu talagalay waa barnaamij 2020 ilaa 2030, 10 sannadood sidii loo horumarin lahaa xoolaha iyo wixii la xiriira daaqooda, caafimaadkooda, maqaarka sidii loo horumarin lahaa, caanaha, dhoofinta, daaweyntooda, siday waraab u heli lahaayeen, maartay sidii loogu diyaarin lahaa fodarka waxyaabaha cuni lahaayeen, intaasoo dhan iyo qaybo kala duwan oo xoolaha Soomaaliyeed inay gaaraan sanadka 2030, inay ka maarmaan dhibaatooyinka baahida haysa si ay xoolaha Soomaaliyeed ay u noqdaan xoolo dibadda ganacsiga, maadaama aad ogtihiin inay laf dhabarta waddanka ay yihiin ay uga qayb qaataan ganacsiga Soomaaliyeed.
wasaaradda xanaanada xoolaha iyadoo si hufan u fulinaysa waajibaadkeeda shaqo waxa ay gaartay in ay u galaan qodobada soo socda sanadkan. Wasaaradda xanaanada xoolaha dhigta daqa waxaa heer gabagabo ah u maraya diyaarinta dokumentiga waddanka Soomaaliya loo sameynayo oo lagu qeexiyo ka hortagga abaaraha iyo dhibaatooyinka ka dhasha, taasoo ka qayb noqon doonta dokumenti guud oo gobolka Geeska Afrika oo dhan oo iyagad ay waddamada xubinta ka yihiin ay diyaarinayaan. Waxaa lagu beeray waddanka gaar ahaan caasimadaha dowlad goboleedyada iyo magaalada Xamar 30,000 oo geed dhammaan deegaanada dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, iyadoo la higsanayo in la beero dhir gaaraysa 1,000,000 oo geed dhammaadka sanadka 2020 intaan la gaarin. Waxaa la hirgeliyey 6 xarumood oo lagu kobciyo dhirta dhammaan magaalooyinka madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo magaalada caasimada ee Muqdisho, taasoo wasaaraddu ku higsanayso barnaamijka dib u dhiraynta dalka guud ahaan. Waxaa cudurro kala duwan laga tallaalay tiro gaaraysa 28 milyan oo neef oo xoolo ah, iyadoo FAO iyo donoriska lacagaha deeqaha bixiya ay nagu kaalmeynayaan arrimahaas oo laga daaweeyey. Wasaaraddu waxa ay qabatay shirweynaha caalamiga ahaa ee loogu hortagayay dhuxusha sharci darrada ee waddanka laga dhoofiyo iyo sidii wacyigelin loogu sameyn lahaa bulshada Soomaaliyeed ee martay ay u isticmaali lahaayeen waxyaabo ka duwan dhuxusha dhoofinta dhuxushana lagu hortagi lahaa. Wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa diyaarin sharciga lagu horumarinayo caanaha, hilibka, iyadoo arrintaasi loo marayo wadatashiyo ballaaran oo lala yeelanayo dowlad goboleedyada dalka iyo xirfadlayaasha wax soo saarka xoolaha. Dib u dhiska shaybaarka dhexe ee wasaaradda oo dhowaan la dhammaystiri doono si aan caafimaadka xoolaha iyo waxyaabaha cuntada dibadda loo dhoofiyo ama ka yimaadaba loogu baaro mudanyaale mar weyn. Xoolaha waxaa ku tiirsan nolosha xoolo dhaqatada, waxaana dakhli ka hela dowladda isla markaana waxaa ka shaqeysta 55% dadka Soomaaliyeed tirada guud ahaan. Sidaa darteed waxaa muhiim ah in la xoojiyo ka hortagga abaaraha iyo cudurrada waxyeeleeya xoolaha iyo horumarintooda. Waxaan aad ugu faraxsanahay gabagabadii, waxaan idin rajaynayaa inaad yeelataan dood wax ku ool ah 3 maalin ee halkan aad fadhidaan, isna dhaafsataan fikradaha lagu horumarinayo istaraatiijiyada xoolaha ee aan maanta halkan u fadhino, taasoo qayb ka noqon doonta qorshayaasha lagu horumarinayo wasaaradda. Waxaan halkan maanta inaan idinka sheego aan rabaa barnaamijkan aad u jeedaan Prime Minister-ka mudane ee Ra'iisul Wasaaraha Cali Xasan Khayre ayay ahayd inuu furo maanta shirka, isagoo runtiina aad ahamiyad u siinaya, laakiin howlo kale u yeeshay waxa uu ka cudur daaranaya maanta inuu nagala soo qaybgelin, laakiin waxaa uu ballan qaaday inuu xiri doono insha Allah maalinta soo socota. Marka waan idinkaga cudur daaranayaa ee arrintaasna inaad kaga raalli ahaataan marti inuu nagala soo qaybgelin. Ahamiyadda ugu weyn oo xukuumaddan ay ka shaqeynaysana waxa weeye maadaama xoolaha ay lafdhabarta dhaqaalaha yihiin, inaan ay xog la saaro sidii loo horumarin lahaa. Ugu dambeyntii waxaan halkan ugu mahadcelinayaa khubaradii ka socotay World Bank iyo khubaradii ka socotay Master Riddle oo ka socday World Bank iyo sidoo kale Serge Tichot oo isna ka socday hadda FAO ayaa carabka ku adkeeyay in ay muhiim tahay ka taageerida Soomaaliya horumarinta xoolaha, waxayna bogaadiyeen shirka Muqdisho maanta ka furmay. And I want to thank you for coming from all across Somalia to be with us today and tomorrow and on Wednesday. It's really a reflection of the importance and the value of livestock in Somali economy. The difference in terms of exports was valued at $300 million. The Somalia lost $300 million worth of exports. That is $300 million that could have been in the hands of livestock exporters and families who are part of the livestock trade. It's also meaning a reduction in taxes collected from the ports for the government to provide basic services. We also looked at the impact of the drought on the sector, and we found that $2 billion were lost in terms of GDP, so production value. So livestock is important, but because of that, it also means that when we have a drought,
which we seem to be doing every 2 or 3 years, there's a massive impact. So clearly, we're here today to develop a strategy that can help protect Somalia's assets and protect Somalia's households. And again, thank you. This is not the World Bank or the FAO. This is your strategy. And I look forward, yes. And I hope it's written in Somali. Please, I don't want to see English strategy. I want to see Somali strategy. And I think you're translating the current draft. From the World Bank side, I'm very, very pleased of the partnership we've had with the FAO. And I'm very grateful to Serge and his team for working with us on the technical side. Now we have a strategy. What I will encourage the international donors and the international community is we work together to mobilize resources to support the strategy. I understand from the strategy already, we have health issues, vaccination, certification, we have water infrastructure, we have fodder, we have rangeland management, we have quarantine areas, we have slaughterhouses, we have the whole value chain. On the World Bank side, we're putting $42 million into water assets, the Biule project, which is coming soon in many of the federal member states here today, and I'm very pleased, but it is a tiny drop in the ocean, and we need to scale that up. And again, we have a strategy, so we need to work together to support that. I think I'll stop here and pass to my colleagues. But finally, Minister Hossein, thank you for bringing us together. Thank you for your leadership. Thank you for showing inclusive approach to the strategy and to the sector. And thank you for working so well with me and my team. Mahad Senet. So, to all the sector related to livestock, milk, meat, leather, there are many things that can be developed in the future. And we need to prepare all the strategy to develop all the sector as a value chain, not as something insulated. The Ministry of Livestock, Forestry and Ranch, in partnership with the World Bank SFAO, has put together all those commands in this National Livestock Sector Development Strategy for Somalia. We are here today and in the coming day to discuss this strategy, to finalize it, and to validate it. This strategy will be integrated in the National Development Plan. That is the future of Somalia. Istaraatiijiyadda shirka hanaanka horumarinta xoolaha Soomaaliya ayaa soo socotay muddo 10 sano, waxaana uu Muqdisho ka socon doonaa muddo 3 maalmood.